السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوتيوب channel كهدد كحسب تاي لايك نو صار سبسكرايب نو تاو قبل الكنفرة عادة ما سنتهاي فيلم كان وحنو مرا إذا اسكديجيس بلايدا عاس يعني ميك اب قروح بدن يقدر قروح بدن حرته وقتن بينو حيمانيسا قريسا انت بلاي اسكديجيس نكبتا بلفت قدومي سبو ايضا وح معناها كما سو قاديسو كدبنا ايضا يرادينيسا وحن كديسا آوين شيشي دا شيغيسيني إنا لكل ما نباهان asigan wuxuu ku dhahayaa qolkayga ayay jiiftaa aadan weyn xisaab waxaan ku dhahayaa qolkayga maxay ka yeesaane aniga halkan ayaan rabay inay joogtaan inaan u imaado qolkaaga ma basi gelinaysaa kadib qof ayaa gadaal ka soo hadlaa waxaan ku dhahayaa gabadha ay sheegayso qafta miyaan aadan waxay ku dhahaysaa hawa aniga kadib markay soo jeesadaan aqweyn ayay barkaysaabo kadibna si qaabtar inay u salaantay isku dayaysaa laakiin asaga ayaa baraa waxaan ku dhahayaa waa hooyaday barasho wanaagsan aadan ayadoo maskiin iska dhigaysa salaamisa waxaan ku dhahaysaa hooyo soo dhawow hooyadan waxay dhahaysaa gabadheeda aniga waan dhawahay tan kale si bashaalaya ku dhahaysaa aniga casha ayaan idiin soo diyaarinayaa asigana waayahay ayuu ku dhahayaa kadib asiga ayay usoo jeesanaysaa hooyadan miya ayay ku dhahaysaa asigana haa ayuu dhahayaa iska oonaysaa waxaan ku dhahaysaa maxaad iigu sheegaysa inay hooyadaada tahay adima i weydiisa ayuu ku dhahayaa waaba iswaawaalaysa qofyay kadib maskiinta looga hayaa xanuuna waxaan ku dhahaysaa kabaan weligay soo xirin haddaa waa soo xirtay aan ku weydiiyay ayuu ku dhahaysaa sheesheeda aa sheegaysa iyo hooyadaada hal qof miyaane kadibna sheesheeda runta ayaa imaanis waxaan ku dhahaysaa sheesheeda runta aniga waaye walaalkay waa ku salaamaya ku dhahaysaa tan kale saaxiibadaadana ka aqli leema buu egba ayay ku dhahaysaa dhaadhaana weegtaa asigana wuxuu ku dhahayaa sida waad leysaan way aqli badanta ayuu ku dhahayaa qof wanaagsanna waay ayadan way xanaaqaysaa of ayayna ku dhahaysaa meeshan way iskaga tegaysaa ayadan run ahaantii way la yaabaysaa maanta mucjisada ku dhacday aadayna u qaylinaysaa waxaan ku dhahaysaa iga soo gaara kadibna waxaan aragnaa in lasoo dhaweynayo waxaan lagu dhahayaa gabadheeda soo dhawow fiicnaan leedahay ku dhahaysaa intan ka badan aan waqti kula qaadan laakiin waqtiga ayaaba dhamaadayba waxayna ku dhahaysaa sinsin dumaashidaada macsalaamee kadib sinsin waxay ku dhahaysaa dumaash horta adiga aad u qurux badan tahay run ahaantii walaalkaygan adiga aad iyo aad ayuu kaaga helay ayuu ku dhahaysaa waxaan rajeynaa inay jibinin anigana sidoo kale waan ku jeclaaday waxay ahaataa habeen wanaagsan ayadan way isku qoslaysaa waxayna ku dhahaysaa shinshin bye bye ugu dambeyn inuu soo jeestayo wuxuu ku dhahayaa hadeertaan guriga inaan ku geeyo sheekada familkeyga markaa sheekeeyaan sidaad wax walba ogaatid ayadan waxay ku dhahaysaa waayahay kadib guriga markuu imaadaan wuxuu ku dhahayaa 5 sano ka hor ayuu hooyaday aabbahay kala tageen aabbahay wuu xanuunsaday ayuu ku dhahayaa hooyadeen waxay go'aansatay inay sinsin wadato maadaama guriga uu yartaa anigana aabbahay liiga tago waxaan ku dhahayaa nolosheedani wax farxada ma soo arkin waxay ahaataba aniga aabbahay muddo kadib oo dhintay wax walbana aniga ayaa soo qabsaday ayuu ku dhahayaa hooyadeen markuu aabbahay dhintay kadib ayay ii soo laabatay oo laga joogo muddo yar kadibna wuxuu ku dhahayaa aniga haddaan guursanayo waxaa rabaa gabar ii daryeelayso haddaan xanuunsado xanuunkii la qaybsanayso haddaan dhibaatoodan dhibaatadii la qaybsanayso mar walbana maraba ayuu ku dhahayaa garabkeyga inaa ka faaruqidid ma jeclaan jirin ayuu dhahayaa gabar inaa soo dhaweysto laakiin adiga ayaa wax walba iga bedelay ayuu ku dhahayaa dabeecadaheeda horena iigu soo celiyay mid aad iyo aad u qurux badan ayadan waxay ku dhahaysaa midaas ka cabsi lahaa aniga weligay waan kula joogi doonaa mana kaa tegi doono balanayaa axdiba ayay ku dhahaysaa dhibaato iyo farxad inaan kula qaybsado aanan weligayga kaa tegin ugu dambeyn subaxi markuu waa u bariyay waxaan aragnaa ayadii yunduwaan oo isla fadhiyaan isla sheekeysanayaan yunduwaan wuxuu ku dhahayaa dabeecadihiisa adiga weli maanan fahmin hadeertaana waa jeclaad sida ay la tahay waxaan ku dhahaysaa iiga sheekeeya asiga xaaladihiisa wuxuu ku dhahayaa soo sigdhigtayaan kuugu sheegayaa hadda ka hor asigoo disaan sameynaya weliba gurigiisa cusub oo dhismaha ku socdo ayaa nin iska soo tuuray kadibna shoog ayuu qaaday ayuu dhahayaa shoogaas kadibna asiga xaaladiisa caadi mahan ilaa iyo hadeertaana wuxuu u malinaa ninkaas asigina meesha kasoo tuuray ayadan xasuus ayay galaysaa markaa shoog qaaday oona dhahay nin ayaa dabaq iska soo tuuray waxayna go'aansanaysaa asiga sidaan inay ka bedesho noloshiisan sidiis hore ay kusoo celiso mar walbana asiga ayay ka fikiraysa laakiin gadaal ayaa loo wacayaa waxayna arkaysaa asigoo baaskiil saaran waxaan ku dhahayaa hore makuu sii qaadaa ayadan way ogolaanaysaa waxayna ku dhahaysaa
isii qaad wax isii qaadaa waaye kadibna baaskiilka ay la koraysaa labadoodan sidaas ay isku raacayaan maalinta xigta waxay kula kulmaysaa shirkadda hoosteeda waxayna ku dhahaysaa arrimaha disaandiga oo markii hore aawada jirtay waxaan rabaa inaad dib u bilowdid ninkaas sartaada iska soo tuurayna iskiilow asigana wuxuu ku dhahay arrimahaas ayaa kuu sheegay aadan waxay ku dhahaysaa waxay ahaata waan soo ogaaday waxaan kaaga baahanaha waxay adiga shirkadaada horumar u ah inaad samaysid anigana waan jeclaan lahaa inaad samaysid ayay ku dhahaysaa si saayidna waan kula shaqey lahay asigana wuu ku xanaaqaya waxaana ku dhahayaa gaclis ahaan arrimaha afaarihayga iskaga bax shaqaal ahaan hadda igula hadlaysidna aniga yaa mudanahaaga waxaan kuugu amro oo kaliya ayaad igu dhahaysaa wuxuuna ku dhahayaa hadalladaas dambaha igu soo qaadan ayadan way xanaaqaysaa waxayna ku dhahaysaa aadaad u mahadsan tahay meeshan way iskaga soo dhaqaaqaysaa asigana wuu xanaaqayaa run ahaantii kadib ayadoo xanaaqsan oo meel jiifta ayaa saaxiibadeed u imaanayso wayna kicinaysaa maxaad iga rabtaa ayay ku dhahaysaa ayadana kadib waxay jeceshahay ayay u keenaysaa waxayna ku dhahaysaa adigan kuugu talgalay ayadan way farxaysaa kadibna xoog ayay ku qaadanaysaa kadib saaxiibadeed waxay u sheegaysaa maanta liiyu inuu soo hor istaago oona u sheegayo Yunshin inuu saayid u jecel yahay ayadan waxay ku dhahaysaa aniga ma iga sheekeeyeen ha ayay ku dhahaysaa wuxuuna cadeeyay inuu ku jecel yahay waan huwa ayay ku dhahaysaa si dhab ayuu ku jecel yahay ayadan waxay ku dhahaysaa marka hore baan filaa inuu jecelkiina soo bandhigi doono habeenkii markay guriga yimaadaan waxay ka fikiraysaa asiga seeraalaha u dhihi laheeday gurigiisa ayay imaanaysaa kadibna hab ayay siinaysaa waxayna ku dhahaysaa meehen arrimaha noloshaada inaan soo afaaro gashto igaraalnaqa ayay ku dhahaysaa asigana wuxuu ku dhahayaa gaclisadeeda mar hore ayaan ku cafiyey tan kale waxaan kuu diyaariyay baasta indoomiye ma cunaysaane aadan way ku qoslaysaa waxay ku dhahaysaa haa kadibna baastada ayay cunaysaa kadibna waxay ku dhahaysaa waxaan rabaa maanta inaan kuu sheego disaaniga kusoo naq markaa ku dhahay waa waxaan anigan u baahanayo ku dhahaysaa sababtoo aabee asigoo disaandigan ka shaqaynayo dhintay wuxuuna rabay inuu horumar weyn ku gaaro asiga wuu ku gaari waa laakiin aniga ayaa u baahan inaan ku gaaro adigana waxaan kusoo laabo ku dhahayn waxay ahayd in horumarka aabahayga oo gaari waa aniga aan gaaro sidaan riyadiisii rajadiisa u rumeeyo asigana gacanta ayuu ka qabanaya wuxuuna ku dhahayaa wax walba aniga ayaa kuu sameynaya balan iyo axdi baa waana kusoo laabanaya ayuu ku dhahayaa aadan wuxuu ku dhahaysaa runtaada miyaane ha ayuu ku dhahayaa runteyda waay aniga adiga oo keliya ayaan isla sameynin aadan way u mahadcelinaysaa waxayna ku dhahaysaa qof qalbi wanaagsan ayaa tahay asigana wuxuu ku dhahayaa adigaa iga daran subaxiina asigoo jiifa ayay u imaanaysaa waxayna ku dhahaysaa adeerkay ayaa ii baahan waxaan rabaa inaan la kulmo adigana hurdada ka kacyaqa hay suurtasiinne kadib wuu is adkeenaya ugu dambeyn waa soo kacaya ayadan la kaftamaya waxaan ku dhahayaa iska joog laakiin ayada way diidaysaa waxaan ku dhahayaa waan ku imaanaya ayadan waxay ku dhahaysaa markaan adeerkay kasoo tagay eedadii ayaa naasanooya markii iska joog asigana mar walba uu wacaya waxaan ku dhahayaa waan kuu xiisa goormay imaanaysaa ayadan waxay u sheegaysaa inay u imaan doonto asigana wuxuu ku dhahayaa laba bardhan ayaad iga maqan tahay inaad imaadid waa ku qasban tahay kadib markii teleefoonka baxda fikir ayuu galayaa asigana wuu iska qoslaya asigoo iska ciyaarayaan sariirta ayuu kasoo dhacayaaba dhankale Yunshin markay kasoo laabato adeerkeeda waxay raadinaysaa guriga eedadeedna waxaa loo sheegaya in la gatay liiyo ayana wacaysaa waxayna u sheegaysaa gurigaas in la gatay waxay samaysanayaan laasan tahay kadibna iyadoo teleefoon ku hadlaysa iyo waxay arkaysaa qof horteeda taagan kadibna way fiirinaysaa waxayna ogaanaysaa liiyo hooyadiis inay tahay kadibna waxay ku dhahaysaa adiga iyo halkan kadibna waxay ku dhahaysaa gabadheeda soo bax waxaan soo wada cabaynahay ayadan way ku farxaysaa waxayna ku dhahaysaa waayahay kadibna labadooda way is soo raacayaan meel ayayna isla fadhiisanayaan ayadan waxay ku dhahaysaa waan ku faraxsanahay inaan kuuga arka halkan waxayna ku dhahaysaa guriga eedadada aniga ayaa gatay waxayna ku dhahaysaa jeegan iyo furaha guriga eedadaada fartayaan kaa saari karaa ayadan jeeg markay aragtaa taya u naxaysaa habartan waxay ku dhahaysaa run ahaanta aniga waxaan kaaga baahanaha oo kaliya wiilkayga inaad ka fogaatid sababtoo wiilkayga markaan aniga ka tagaya qalbijab ugu horeysay mana rabo adiga ka tegitaankaaga inuu qalbijab ku rido ayadan waxay ku dhahaysaa sababtan ugu tagay maxay tahay kadib sawir ayay usoo bixinaysaa sawirkan waxay ku dhahaysaa waa aabahaaga wuxuuna ka shaqayn jiray shirkadda wiilkayga markii la dhisayay shirkadaasna asiga dabaq ayuu kasoo dhacay kadibna waxay ku dhahaysaa wiilkayga mar walba dembiga dushay oo iska saaraa shook ayaana ku dhac mar walban dembiga dushay oo iska saaraa haddoo gadaal ka ogaada ayuu ku dhahay adigina aabahaaga oo yahay wuu dhimanayaa xaaladiisna caadi ma noqonayso ee waa ku baryaa gabadheeda hadirtaan ka fogow wiilkayga adigoo iga raali ah ayay ku dhahaysaa lacagtan qaada
qaado gurigan qaada ayay ku dhahaysaa. Kadib ayada way fikiraysaa waxaan u imaanaysaa saaxiibadeeda waxaan ku dhahaysaa wax walba way iga halaabeen. Ayadana waxay ku dhahaysaa wax ka halaabo sheegaysid maxay tahayne. Kadib waxay ku dhahaysaa aniga horta waxba igama halaabeen laakiin gacliyay hadoo ogaada aabahay inuu sirtiisa iska soo tuuray xaaladiisa caadi ma noqon doonto. Adiga ma jeceshahay ayay ku dhahaysaa inuu ogaado inuusan qalad lahayn. Ha ayay ku dhahaysaa. Kadib waxay ku dhahaysaa waan ku caawinayaa. Kadibna waxay ku dhahaysaa saaxiib maxaad igu caawinaysaan maxaana sameeyaa sideen ugu dhaadhiciyaa asiga wax dambi ah inuusan lahayn. Adiga istaji ayay ku dhahaysaa qorshe wanaagsan aniga ayaa kuu haya. Ugu dambeyn akhyaarteena qaaliga qaybteena 5 halkaas ayay ku dhamaatay. Aad u mahadsantahay daawashada muuqaalkaneeti.